labaatan jir ogow aduu kugu mashquulaya, ma guriga kama baxay, kaa dhammaanay. Soddon haddaad guursatayna waa hanjabaad, wallahi waan ku furaya, wallahi haddaad sadaqash waan ku furaya, wallahi saddexaan kugu furaya. Afartanna maadaama guurka uu ka daahay waa waswaas badan yahay, yaa la soo hadashay, halkee ka timid, intay kusoo daahday, makankii ku shukaansan jirayba, afartan haddaad guursa. Konton jirna isagu mushkiladna calooshan u buuxi bay tiri, garaamkiisa hadduu helo waa ku daynayaa bay tiri, kaa isaga. Lixdan jir marka la gaarana mar walba cimaamad.